السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دو ديال هبي ونكسر دي لهانتين بالك استوات كراس عتان تي في عالمي جبوتي وعاد كسور دواتان وروحي ذلك يدبت دقا سو غاري واركانا وعان كبلا بينا قضا بدا قدور كرون dekadaha jabuuti ayaa kaalinta koowaad ka soo galay qaarada afrika xagga adeegyada dekadaha sida oo ay sheegeen bangiga adduunka sagaashan qof ayaa ku dhaawacmay isku dhacayo ka dhacay magaalada qudus kuwaas waxay yihiin qodobada warka tabinta tooska tvga caalamiga jabuuti imikala waxaad ku soo dhawaataan warkii oo faahfaahsan madaxweynaha jamhuuriyadda mudan ismaaciil cumar geelle ayaa waxa maanta dhambaal hambalya uu ka helay ra-iisul wasaaraha dowladda tailand prayut chan ocha kadib guushii doorasho madaxtinimo ee bishii aanu soo dhaafnay ee ka dhacday dalka ra-iisul wasaaraha dalka tailand ayaa waxa uu guushaasi uu gaadhay madaxweynaha jamhuuriyaddu ku tilmaamay mid ka dhalatay siyaasadda hufnaanta leh ee hore u marineed ee madaxweyne geelle dalka uu ku hogaamiyo iyadoo taasi ay kasbatay buu yidhi mar kale shacabka jamhuuriyadda jabuuti in kalsoonida ay u cusboonaysiiyaan madaxweynaha jamhuuriyadda mudan ismaaciil cumar geelle ra-iisul wasaaraha dowladda tailand ayaa waxa uu madaxweynaha jamhuuriyadda u rajeeyay horumar iyo sidoo kale barwaaqo iyo inuu sii xoojiyo dadaalka dowladda jabuuti ee ku aadan kaalingelinta dalka si dalkeennu uga dhex muuqdo beesha caalamka horumarkiisuna uu noqdo mid gaadha mid tis qaado oo noqda mid dunida oo dhan isha ay ku hayso dhamaalkaas uu soo diray ra-iisul wasaaraha dowladda tailand ayaa waxa uu ku xaqiijiyay in dowladda tailand ay ka go-an tahay xoojinta iskaashiga wanaagsan ee u dhexeeya jabuuti iyo tailand dekadaha jamhuuriyadda jabuuti ayaa waxaa kaalinta koowaad ay ka soo galeen adeegyada ay bixiyaan marsooyinka dalalka qaaradda afrika sida ku dhigan warbixin ka soo baxday 5-tii bishan bangiga adduunka qiimeynta bangiga adduunka uu sameeyey xagga marsooyinka ayaa waxaa lagu sheegay in dalkeennu uu kaalinta koowaad kaga jira qaaradda afrika xagga adeegyada dekadaha dunidana aanu soo gallo kaalmaha 30aad taas oo ka dhigaysa marsooyinka dalkeennu inay gaadheen horumar la taaban karo marsooyinka qiimeynta ay sameyso bangiga adduunku ayaa waxaa loo eegaa sidatan nidaamka casriyeysan ee marsooyinku ay u shaqeeyaan howlkarnimada shaqaalaha dejinta iyo raritaanka maraakiibta iyo sidoo kale adeegyada kala duwan ee maraakiibtu ay ka helayaan si loo xoojiyo howlaha shaqo ee dekadaha taas ayay ku qiimeysay bangiga adduunku dekado fara badan oo dunida ah qaaradda afrikana jabuuti ayaa lambar 1 ah warbixinta ka soo baxday bangiga adduunka ee xagga marsooyinka ayaa waxay tahay mid tilmaamu ah guulaha dalkeennu ka gaaray xagga adeegyada marsooyinka iyadoo hawshaasi hormoodu ka yahay madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar geelle guddoomiyaha maamulka marsooyinka iyo goobaha ka caganaca suuraadka mudane abubakar cumar xaddi ayaa waxa uu ammaanay dhammaan shaqaalaha kala duwan ee ka howlgalaa dekadaha jamhuuriyadda jabuuti waa hagaag iyadoo hormuud ay ka tahay xogaaminta dowladda dhaleynta iyo sboortiga xarumaha horumarka bulsho ee sideysyada loo yaqaan ayaa waxaa laga soo gebagabeeyey tartanka qur-aanka kariimka ee bisha barakeysan ee ramadaan xarumahaas horumarka bulsho ee sida xaafadda saddexaad iyo sidoo kale xaafadaha degmada bulcoos iyo degmadaasi balbala qeybo ka mid ah ayaa waxaa lagu qabtay tartano kala duwan oo bisha barakeysan ee ramadaanka taasoo soo agaasimay agaasimka qaabilsan xarumaha horumarka bulsho ee sideysyada ee xoghaynta dowladda dhalinta iyo ciyaaraha dhalinyaro fara badan ayaa ka qayb qaatay tartankaasi qur-aanka kariimka iyo sidoo kale barashada magacyada ilaahay ee 99-ka ah dhalinyaro fara badan oo xufaad ah ayaa tartankaasi ka qayb gashay kuwaasoo la guddoonsiiyey abaalgudyo qaybo ka mid ah ayaan ku akareyna
gobolka dhexal gaar ahaan magaalada xaroon goboleedka ayaa waxa ay marti gelisay aqoon kororsi toobar ah oo lagu soo bandhigay daryeelka caruurta. Aqoon kororsigaas ayaa waxaa soo agaasimay wasaaradda haweenka iyo qoyska oo kaashanaysa ururka qaranka haweenka Jabuuti ee marka magaciisa la soo gaabiyo loo yaqaan UNFD iyo sidoo kale ururka daryeelka dhallaanka adduunka UNICEF. Munaasabadda aqoon kororsigaasi lagu dhaqaajiyay ayaa waxay ka qabsantay xarunta maamul goboleedka gobolkaasi Dikhil, waxaana gudoomiyey gudoomiyaha maamul goboleedka gobolkaasi Dikhil iyadoo ay u joogeen mas-uuliyiin ka socotay xafiiska prefectureka, laamaha dowladda, ciidamada ammaanka iyo sidoo kale wakiilada bulshada reerka gobolkaasi Dikhil. Aqoon kororsigan ayaa waxa uu yahay mid aqoontooda ay ka bixinayaan khabiiro ka socda hay-adda UNICEF ee sidoo kale wasaaradda arrimaha haweenka iyo qoyska UNFDA iyagoo wada socda, taas oo diradda lagu saaraya joogteynta xuquuqda caruurta iyo in caruurta la xoojiyo daryeelkooga si loogu faa'iideeyo oo ay u helaan mustaqbal wanaagsan. Fuad Abubakar, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Dikhil, ayaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay. Wada wasaaradda qoyska, haweenka iyo qoyska, waxaan leenahay waa wax fiican waan leenahay. Sidii waxaa looga hortegi lahaa wixii anshaxumo lagu sameynayo ubadka yaryar amase loo exploitayn lahaa ciyaalka yaryar dilmo judil iyo waxay lamid ah loogu geysan lahaa si looga hortegi lahaa oo ciyaalka yaryarna ayna ahaynun ciyaalkii Jabuusiyaga maya ee ka kooban yihiin iyaguna ku jiraan ciyaalkaas kuwii tahriib haddii loolanayay maya qaxooti haddii loolanayay xeer waxay iska leeyihiin duruu bay iska leeyihiin in durugooga iyagana xuquuqdooda loo ogolaado oo la dhowro weeyaan wacdigelinteedii wax la socdo. Waxaanu arkayaa wax dhan weeyaan wixii war aynu sidaan la diiwaan loo warami wixii qoraal iyo oraah lagu dhiibaanna waan qaadanaynaa sideedana insha Allah waa loogu camal fali. Waan u dhannahay dee bulshadii har Dikhil waxa weeyaan mawduucu sidii waxa weeyaan waxaa jiro wax leedaha platform afka qalab ama dalad ay ku mudoobeen bulshadu intay ka kooban tahay wixii matalaya bulshada rayidka ah, wasaaradda defenseka uu gendarmerigu matalayo, wasaaradda arrimaha gudaha uu matalayo, booliisku matalayo iyo de prefegi uu matalayo, hooyadii aabihii dhallinyartii, wasaaradda dhallinyarta, wasaaradda arrimaha bulshada, wasaaradihii ay arrinkan khuseysay. Waxa weeyaan arrinkana waa wax ku saabsan yahay waa dhalinyarta khaasana kuwa da'doodu aad ay ugu yartahay ee loo geysto jirdiliska amba dhibaatooyinka loo geysto. Marka leedaho da'da yar amba caruurta leedaho caruurtu kuma koobno kuwa wadaniga, waad ogsoontiin wadankeena dad badan oo tahriiba ayaa namaro barweyna dhex fadhiistaan, barweyna dhaafaan oo deesida iyo Yemen ilaa iyo wadanada carabta noo dhaafaan. Marka mar dhaweydna xitaa madaxweyneenu qaanuun buu marshay inuu ilmaha in wadanka si sharci ahaan ku joogo xaas amba ka soo jeeda di xaas tahriiba waxa la daa clandestine amba kuwa kale oo immigrant ya oo di dagaal ka soo farxaday dhibaato ka soo farxaday Soomaaliya ka yimid Ethiopia ka yimid wadankeena joogo in uu xuquuqda ilmaha heer Jabuuti ee wadaniga uu lahaan karo iskoolkii waa loo ogolaaday. Marka ayuu ku xaween wadankeena wuxuu sharciyay waana lagu hambalyeeyay madaxweynaha arrinka. Marka anako taa deejaa wadankeena ku talaabsaday madaxweynuhu horseed ka yahay haddana mashruuca waxa weeyaan waa mashruuc caasimadda ka bilaabay Jabuuti amba dalad bulshadu intay ka kooban tahay dalad ay ku midoobeen sidii loogu hortagi lahaa amba loola dagaalamida jirdilista amba dhibaatada loo geysanayo caruurta yaryar ee da'doodu aad u yar tahay. Wasaaradda Beeraha, Biyaha iyo Taranka Xoolaha oo kaashanaysa hay'adda FAO ayaa waxay gobolka Tadjoura ku soo qabanqaabiyeen munaasabad ay ku bixiyeen agab kala duwan taas oo lagu talagalay dadka ku nool miyiga ee xoolo dhaqato ee xoolo dhaqatada ah. Mashruucan ayaa waxa uu yahay garabgalka dadka reer guuraaga ee tuulooyinka fog ee dalka gudihiisa. Deeqda la gaarsiiyey ayaa waxaa ka mid ah agabka lagu talagalay qodaalkan iyo sidoo kale iyagoo la gudoonsiiyey xoolo iyo raashin. Taas ayaa waxay la xidhiidhaa sidii loo hirgelin lahaa qorshaha dowladda Jabuuti ee wadooya in dadka reer guuraaga loo bedelo xoolo dhaqato beeraley si ay u noqdaan dad wax soo saar leh, qaybna ay uga qaataan horumarka bulsho dhaqaale ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Wasaaradda Beeraha, Biyaha iyo Taranka Xoolaha mas-uuliyiin ka socday sidoo kale mas-uuliyiinta gobolkaasi Tadjoura ayaa waxay ka qayb qaateen qaybinta agabkaasi loogu talagalay dadka ku nool deegaanada fog ee dalka gudihiisa. Wakiilka FAO oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay in hay'adda FAO ay ka caawin Jamhuuriyadda Jabuuti.
فرو دقة واحدة قدارك كوح خبير رأى وقصة حرارك أفريقيا كوبادة عكت الله يقان كاف يا وحي سوق قرن جمهورية جبوتي سيا يوقي بيان قرون قولتك كوبادة عكت جمهورية جبوتي كاسو مرتق قرن دونان عيارها إسرائيل كوب كأدون كلابكون يلابي يلابعتن يكاد عايدة لك قطر قارهان دوحة إذا حلك قرن جمهورية جبوتي كوبادة عكت أي ترتن كاسيك إلى إسرائيل كام أو دلكين الدوان قشيين حلك قرن كوبادة عكت جمهورية جبوتي عيارها يكاد غيب قادنيان هيا أحيهين كوو خورلين إذا كوحدة سيكسو عتكاف كورا قيمين تاي سميان أي تايمد لغو حقي جنية قرون قولين إن أمتي قرن كرو عيارها فيفا عالميقة ugu horeen kooxdaasi qabeerada waxa ay gaareen qaybta laaliska ee TV-ga caalamiga jamhuuriyadda Djibouti iyo raadiyaha iyadoo ay tahay mid la kormeeray dhamaan agabada kala duwan ee lagu talagalay ciyaaraha caalamiga in ay u dalkeenu la jaanqaadayo dunida horo martay xagga ciyaaraha waa hagaag ciidanka gender mariga qarnay brigaadka 67 aya waxa gacanta ku dhigay laba eedaysane kuwaas oo ka ganacsanaya dawooyinka la isku qurxiyo iyo sidoo kale aqabyo kale oo sharci darro ah ciidamada gender mariga brigaadkaasi 67 baaritaanka kadib hawlgal ay sameeyeen ayaa waxa uu suuragashay in eedaysanayaashaasi iyo aqabka sharci darrada ah ay ganacsanayeen gacanta ay ku soo dhigaan ciidamada gender mariga brigaadka 67 ayaa waxay xaqiijiyeen in eedaysanayaashaasi la horgeyn doono garsoorka si looga maro sharciyada dalka u yaala taliska ciidanka gender mariga qaran ugu horeeyo karal Zakariya Xasan Aadan ayaa waxa ay uga degayaan ganacsatada inay ku dhaqaaqaan feldambiyeedka noocaas ah oo ay ka ganacsadaan agabka sharci darrada ah hagaag ciidamada booliska qaran ee gobolka Cali Sabiix ayaa waxa gacanta ay ku soo dhageen jaad fara badan lagu qiyaasay 20 kilo kaas oo si fashar ci darrada ku soo gaaray deegaanka Galiile ciidamada booliska qaran ee ilaahada ee gobolkaasi Cali Sabiix sidoo kale waaxda cashuuraha ee gobolka Cali Sabiix ayaa jaadkaasi waxay qabasiyeen dab iyagoo ugu yaray bulshada gobolkaasi Cali Sabiix iyo booliska gobolkaasi Cali Sabiix iyo sidoo kale duwanka inay ka fogaadaan faldambiyeedka noocaas ah waagaag qodobkaas ayaa warka dalka ugu dambeeyay imikana waxaan u soo leexanaynaa xubinta ugu door koran wararka dibadda iyo sidoo kale xubinta xagga sportiga magaalada barakeysan ee Qudus waa wararka bariga dhexe ee dibadda ayaa waxaa lagu soo warramayaa inay ka dhaceen isku dhacyo dhexmaray kolay Yahuuda iyo sidoo kale Falastiiniyiinta ku nool magaaladaasi Qudus. Falastiiniyiinta Qudus ayaa waxaa kolayada Yahuudu ay soo weerareen iyagoo isku diyaarinaya afturka salaadka maqrib si ay u gutaan waajibaadkaasi eeba uu koorka u saaray muslimiinta xilli aanu ku jirno bisha barakeysan ee Ramadaan. Yahuuda iyo sidoo kale Falastiiniyiinta halkaas isku dhacyadu ku maray ayaa waxa falastiiniyiintu ay xaqiijiyeen inay si weyn duran dibad baxayda looga soo horjeeday cabuurtaanka yahuuddu ay ku dhaqaaqeen ilaa inta la helayo deganaansho waxaana tan ay tilmaam u tahay mar kale in yahuuddu ay wada daandaansi kale oo bareer ah oo lagula kacayo dadka falastiiniyiinta biri magaalada ah ee ku nool magaaladaasi barakeysan ee Qudus iyagoo oo laga khalkhalinayo gudaanka waajibaadka diiniga ee xilliga bisha barakeysan ee Ramadaan aan ku jirno qodobkaasi xagga dibadda ayuu ahaa laakiin xubinta sportigana laacibka reer Brazil ee Neymar ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu qandaraas cusub oo ilaa 2025 la galay kooxda Paris Saint-Germain ee dalka Faransiiska muddo kordhinta qandaraaskaasi Neymar ayaa waxay ku kacaysaa sida ay sheegeen khabiirada ka faalada xagga sportiga garan kubadda cagta inuu heli doono bishaar ka badan 30 milyan oo lacagta euroga sanadkii taasoo ka dhigaysa Neymar inuu ka mid noqdo ciyaartoyda ugu horeeya adduunka xagga bishaarka sidoo kale ciyaartoy Neymar ayaa waxa uu xaqiijiyay in kooxdiisa uu suuragelin doono inuu gaarsiiyo guulo kale oo hor leh iyadoo xilligan kooxdu ay ku guuldareysatay mar kale inay u wareegto ciyaarta finaalka koobka dhagaha weyn ee Champions League xilli kooxda Man City Paris Saint-Germain ay ka adkaatay ciyaartii loo yaqaan laba dhamaadka ee koobka dhagaha weyn ee Champions League. Neymar, muddo kordhinta uu sameeyay kooxdiisa Paris Saint-Germain ayaa waxay soo afjari dalabyo uga imanayay kooxda Barcelona ee dalka Spain, iyadoo kooxdaasi Neymar hore uga soo ciyaari jiray. Qodobkaas ayaa u dambeeyay ruuxii dalka iyo dibadda laga soo gaaray warkan. Walla mid ay tahay isku imareyno, saasiyo nabadgelyo.